afriitobanka bisha janaayo saacadda afrikada barina waa shantii galabnimo oo gow ah. barnaamijka dooda jimcaha ee waxay ila tahay galabta waxaynu kaga hadli doonaa heshiiskii dhowaan u dambeeyey ee markaasi ay soo saareen golaha wadatashiga qaran oo ku saabsanaa doorashada iyo in lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyn 25-ka bisha labaad ee sanadkan. dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida inay u hoggaansamaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo lagu saxayo hannaanka iyo habraacyada doorashooyinka, waxaana uu Maraykanku ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono haddii madaxda Soomaalidu ay dib uga dhacaan doorashada lagu heshiiyey. haddaba waqtiga lagu heshiiyey suurtagal ma tahay in lagu soo gabagabeeyo doorashada. madaxda sare ee dalka khilaaf ayaa ka dhex taagan arrinta, caqabad ma noqon kartaa? haddii waqtiga lagu heshiiyey doorashada ay dib uga dhacdo, maxaa tallaabo ah oo la qaadayaa? hanjabaadda Maraykanku maxay noqon kartaa yeysa ku dhacaysa? arrimahaasi ayaynu ku falanqayn doonaa dooda aragtida dhagaystayaasha, ayaana qayb ka ah barnaamijka. shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee qodobadii ka soo baxay ugu muhiimsanaa in 25-ka bisha labaad sanadkan 2022-ka lagu soo gabagabeyn doono arrimaha doorashooyinka runtii waxba ma soo kordhinayso, maadaama uu shirkaasi ahaa mid dhinac ka raran doorashooyinka Soomaaliya ee muddada sanadkii dheeraadka lala soo kacaa ku fayay ilaa haatana waxba aanay ka soo naasacadayn. runtii arrintaasi waxay caddaynaysaa inay doorashadu ragaadsan tahay oo ay meel ka socon leedahay. dooda iyo arrimaha aynu kaga hadlaynay intaanu u gudagelin waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da. Kawsar Maxamed Cabdullaahi ayaa diyaar la ah. mahadsaned xasan. xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa boqorad Elizabeth ka raali geliyey laba xafladood oo lagu qabtay halkaas, kaasoo dadkii ka soo qayb galayna ay jabiyeen xayiraadaha ka dhanka COVID-19. xafladdaas oo dhacday hal habeen kahor intaanan la aasin sayga boqoradda ee Philip, afhayeenu hadla Mr. Johnson ayaa xafladdaasi ku tilmaamay kuwa aad loogu qoomameeyo maadaama lagu guda jiray baroordiiq qaran ah. xilligii aaska boqor Philip, boqoradda ayaa gaar u fariisatay si ay u hoggaansanto xayiraadihii COVID-19. arrintani ayaa imanaysa iyadoo ra-iisul wasaare Boris Johnson uu dhowaan sidoo kale raaligelin ka bixiyey xaflad lagu qabtay xafiiskiisa Downing Street xilli dalka lagu soo rogay xayiraado xanuunkaasi ah. inkastoo Mr. Johnson uusan ka qayb gelin xafladdaasi, ra-iisul wasaaraha ayaa wajahaya cadaadis ku aadan inuu iscasilo maadaama shaqaalihiisu u fasaxay inay xaflad dhigtaan. qaramada midoobay ayaa sheegaysa in ugu yaraan 108 qof oo rayid ah 2-7 ee lasoo dhaafay lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo laga fuliyey waqooyiga dalka Itoobiya. xafiiska qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in 75 qof oo kale ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi oo si ula kac ah ay u fuliyeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. dowladda federaalka ayaa hore u beenisay inay weerar ku qaaday dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. khamiistii ayay ahayd markii Addis Ababa ay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Dr. Tedros Adhanom ka codsatay inuu joojiyo ka hadalka xaaladda gobolka Tigray, taas oo uu ku tilmaamay sida naarta oo kale. Dr. Tedros oo ka soo jeeda gobolkaas ayaa sheegay in shacabka aaggaasi ku nool laga hor istaagay in la gaarsiiyo dawooyin. dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay laba gantaal oo nooca ridada gaaban ah oo ay ku gantay xeebta badda dhacda jihada bari, taasoo noqonaysa tijaabadii saddexaad ee gantaaladan ah sanadkan. war ay baahisay warbaahinta dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa difaacday barnaamijka gantaaladeeda oo ay sheegtay inay ahay ergada beesha iyo muxuu ahaayey ay dhammaantoodu ay muxuu wax u furan ay noqoto doorasho muxuu ahaay daah furan ay ahaa. marka waxaad moodaa in muxuu ahaa qaybtii hore ee doorashada golaha shacabku ay u ekaatay muxuu ahaay nidaamkii uu ku socday shortlistiga ahaa, taasaa markaa runtii mugdi badani uu ka yimiday madmadow badan iyo biyadii muxuu ahaay fulinayay hawshan oo runtii ay yaraatay madax banaanidoodiina ay yaraatay maamulkoogii iyo inay nidaamka raacaan oo ilaaliyaanna runtii ay yaraatay islamarkaana doorashadii golaha shacabka oo runtii ka qara weyn kana muhiimsan oo muxuu ahaay aadna uga fara badan kana baaxad weyn inuu u baahan in muxuu ahaa dalka dhan iyo siyaasiintii hogaanadoo dhan iska kaashadaan ay ahayd. marka adoo soo koobaya aragtidaadu maxay tahay? marka aniga waxay la muuqataa runtii heshiiskan wuxuu ahaa turxaan uu ahaa in meelaha mugdi oo daahfurnaanta
iyo madax bannaanida iyo jadwaleynta muxuu ahaay muddada muxuu ahaay gaaban in lagu sameeyo amniga muxuu ahaay doorashada la adkeeyo iyo weliba mugdigii ka soo baxay isqabqabsiga madaxda dalka ee kalsooni darradii ka timiday in meesha laga saaro oo muxuu ahaay nidaam loo yeelo ciidamada lafteedoo runteedu ku dhawaanay xaaladii waayahay. Waad mahadsan tahay doctor cilmi, waad mahadsan tahay. Mar kale aan ku laabto Professor Maxamed Cumar Dalxa, dabcan heshiiskan qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in doorashadan lagu soo gabagabeeyo muddo 45 cisha oo ka bilaabanaysa 15-ka bishan January oo berri ah ilaa 25-ka bisha Febraayo oo labaad ee sanadkan. Marka Professor, markaad eegto xaaladda taagan, wixii lasoo maray, wixii muddadaasi dheer ee sanadka iyo xoogaaga ah lagu qaban waayo, ma kula tahay in muddo 45 cisha lagu soo gabagabayn karo? Casharadow, aniga aragtidayda, muddadii waqtiga dheer ee la lumiyey waxaan aaminsanahay inay ku luntay waxa la yidhaahdo xujo iyo isjiid oo aan markaasi ujeedo badan waxyaabo maaragtay eedan aan u ahayn ummadda Soomaaliyeed ee maslaxad khaas ah ee laga doonayey ayay ku qaadatay muddada dheer ee maanta ee ragaabisay doorashada, balse haddii layska daayo waxyaabihii hadda aan soo aragnay ee xujooyinkii iyo maaragtay dana gaar ah ka dhex raadinteedii maslaxaddii ummadda ee waxaan dan u ahayn ka shaqaynteedii, waxaan aaminsanahay afartan iska daayo dikareta lagu soo saaray ee haddana inay nagu qaadato sanad maaragtay iyo ku dhawaad maaragtay inay sidaasi aynan u dhicin. Haddii taasi meesha ay ka baxdo, waxaan qabaa in ay wax weliba si hufan maaragtay ee loogu howlgalo inay dhammaan karaan, laakiin haddii ay noqoto jiid aan ku jiido macnadaalis iyo xaaja falantay xujo ma falanto, sheekada waxa waaye markaa bil iyo sanad iyo wax ka badan bay gaari kartaa. Waayahay Shawqi Xayir, waad la socotaa dabcan xaaladda Professor Dalxa iyo Doctor Cilmina, waad maqlaysaa hadalkooda heshiiska siday u arkaan. Adiga maxay kula tahay muddadaasi la qabsaday, ma kula tahay in doorashada lagu qaban karo? Walaahi Xasan, walaalo way adag tahay in waxa waaye hadeertan si sax loo saadaaliyo, sababtoo ah su hadeertan Professor Dalxa sheegay horta rabitaan iyo ka go-itaan ayaa meesha muhiima runtii waxa waaye in uu jiro. Aniga haddii aan fikirkayga ka hadlo taas ilaa haddeertan ima muuqato, sababtoo ah ma arka runtii waxa waaye wada shaqeyn hufan oo ka dhexeysa guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed. Sidoo kaleetana ma aragna runtii waxa waaye sida ay doonayaan maamul goboleedyada. Nimankan hogaamiyo waxyaabaha doorashooyinka ay ka damacsan yihiin runtii, iyo qaabka ay doonayaan runtii waxa waa inay u fuliyaan heshiiskan 9-kii January la gaaray. Midda kaleeto aan ku darayaa waxa ay tahay khilaafaadyo ayaa ku horeeya runtii, oo aan weli dadka aysan ka hadlaynin aan welina runtii xal laga gaarin. Tusaale oo kale, hadda Jubbaland way adkaanaysaa waxa waaye qaabkay u maamuli lahayd doorashooyin ka dhici doona Garbahaare. Waynu iman doonaa dhinaca khilaafaadkaasi arrimaha doorashada. Dabcan waad mahadsantahay, aan su'aal ka weydiiyo arrinta Doctor Cilmi, iyadoo uu taagan yahay khilaafkan ama kala aragti duwanaantan la xiriirta madaxda ama guddiyada ama cabashooyinka ka imaanaya qaar ka mida beelaha, ma kula tahay in ay suurtagal tahay in wax la dhaqaajiyo?
waxaan qabaa in la dhaqaajin karo oo waxaan isleeyahay muddada 40-ka ciishii waa muddo dheer weeye oo muxuu ahaayey lagu xallin kara arrimahaas oo dhan, maxaa yeelay habraaca la raacayahay waa mugdiisa cad yahay. Horey heshiisyaa loo galay dhowr jeer muddo sanad ahaye arrintaas soo jiitamaysa, marka caqabadihii sanadkaasi jira haddana soo ma taagna? Ma caqabadihii wax badan waa la xaliyey sida muuqata, maadaama hufnaanta iyo muxuu ahaaye qaabka procedureka waxoogaa aada loo sii tuxaanbixiyey. Waxaanaan isleahay muxuu ahaayey dadkuna hadda waa u diyaarsan yihiin inay jufooyinku soo xushaan muxuu ahaa guddigii ergada soo xuli lahayd. Guddidaasoo markaasi ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ee markaa jufadaasi muxuu ahay leedahay. Hadda kuwii lasoo qaatay, inkastoo laga yaaba caaqiladuna iska bataan, laakiin hadda kuwii lasoo qaatay waa kuwa fulin kara in muxuu ahaayey hawshaasi ergada ay soo xulaan. Taasna in lagu kala baxayun baa muhiima, in la yidhaahdo boqolkiiba boqol shay kastaba oo muxuu ahaa cabasho la-aan baa lagu socodsiinaya suuragal maaha. Maxaa yeelay doorashada gebigeedaa doorasho dadbana oo ay 101 qof ay codaynayaan, sida 101 ay beeshii oo dhan uma talaani waa moogtahay, ma sahlana. Marka muxuu ahaa in duubabka iyo caaqilada lagu kalsoon yahay markaasi arrinta ay xulaan, kadibna ay murashixiinka ku tartamaan markaa saambalkaasi erge ee lasoo xulay oo lagu kala baxo. Taasun baa muhiima, islamarkaana la helo baarlamaan la odhan karo muxuu ahaaye runtii wuxuu taagan yahay dee muxuu ahaaye doorashadii dadbanayd ee dalka. Marka haddii la yidhaahdo shay kastoo cabanaya ama qof kastoo cabanaya raalli geli, suuragal maaha doorashada dadban, laakiin wixii laga geyn waayo ayaa la samayn karaa. Marka waxaan isleeyahay yadii iyadoo la raacayo procedureka hadda samaysan waa muxuu ahaayey si muxuu ahaayey rabitaan dhaba oo muxuu ahaa reeraha laga taagan yahay oo dalku u hagaagsan u nidaamsan yahay oo hoggaanka dalku oo markaasi isla imika ka muuqata ay moogtahay ay dee muxuu ahaa ka go-an tahay inay markaasi ay ku fuliyaan. Waxaan isleeyahay arrintaasi waa mid la dhammayn karo balse 20-cisha ama dhowr iyo 20-cisha intaa waa lagu soo gabagabayn karaa. Waayahay Professor Dalxa, dabcan muddo ayaad baarlamaanka ka mid ahayd, xaaladaha waad la socotaa. Doorashadan, doorashadii ka horreysay waxaa go-aan ka gaarayay dabcan beelaha, hase ahaatee tan siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii ayaa qayb ka ah. Ma kula tahay culaysku inuu xaggaasi ka imaanayo? Xasan, waad mahadsan tahay. Horta doorasho tan iyo 60-kii waa soo socotay, hadba wejigii wadato maarta ha u dhacdo. Horta mar weliba cabasho waa taagnay, dadunba mar weliba maaratay ee dood ka qabay jawaabadkii soo dedejisayba markii dambe madaxweynihii qaranka oo dhan in la dilo, oo xataa kadibna wadanka uu inqilaabku maaratay 21 sano military inay maaratay halka ay ka dhalato. Marka haddana inta soo tilmaantay oo kale inta meelgaarka lagu soo jiray iyo inta laga baxaybo hadda weji baa loogaga soo gudbaayey. Marka labada hadda aad isku qabatay doorashada tii maarata tan ka horreysay, odayaasha mar weliba ayaga iyo maamul goboleedyada madaxda dadka u ah sina maaratay kuma kala tagsanayn. Maxaa yeelay haddii mar weliba odayga aanan isaga wada shaqayn kala baxaynin ama maamul goboleedkaasi ii ruuxa maaratay madax u ah iyo maaratay hawsha meesha taallo oo aanan isla afgaran, maaratay doorashada mar weliba waxay noqon kari lahayd mid sida maaratay iyada ay ku hirgasho ay adkaan lahayd. Laakiin dad isu markaasi tanasilayay ama wada shaqayntooda oo ayada isla gartay sida loo qabanayay ayay wada ahaayeen wada shaqayntooda. 95-ta oday dhaqameed ee loo aqoonsan yahay genuine traditional leaderska heer caalami iyo heer maaratay dhaqameedba maaratay Soomaalida hadda iyada maaratay noo tilmaaman. Si kastaba ha ahaato, middan iyadana wax ay maanta ay ka duwan tahay ma leh, keliya anaga da institutionadii dowladda oo wada shaqaynta markaad fiirisid oo hadda middan ugu dambaysa oo hadda baarlamaan iyo madaxweyne iyo xukuumad intaba ay wada shaqaynayaan oo heshiis lagu wada gaaray inaanu gaab dhicin oo ay ilaa ay ku simaan dowladdiisi wadajir ay u wada bedeli lahayd haddii madaxweyne madaxweyne bedeli lahaa ama hadduu baarlamaan baarlamaan bedeli lahaa. Maxaa laga yeelayaa marka cabashooyinkii hadda doorashadii dhacday aqalka sanadka baarlamaankii qayb ka mid ah, dabcan doorashadoodu waa la qabtay, cabashooyina ka soo laabtay beelihii cabtay mucaaradkii, maxaa laga yeelayaa marka cabashooyinkii kuraastii cabashada laga muujiyey maxaa laga sameynayaa? Xasanow, cabasho weligeeda way jiraysaa. Dad lasoo dardarayna hadda uguma horeyso oo dadka hadda ayaga cabashada qabo
maaha waa wax waxaan horeyna u soo jiray kuwii doorashooyin aan soo marnay oo dhan tan iyo lixdankii baan weliba kaaga soo qaaday dad un baa la soo dardaray. Meeshani waxaa taala sidee xeega loo xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan. ilaahay unbay cadaalad u sugnaatay bani aadam meel uu ka yimaado maanta adiga harfiran in cadaalad boqolkiiba boqol la wada helo. soomaaliya dulmi oo kan ee doorasho laga hadlayo oo ka weyn ayaa yaallo aan laba isweydiinin oo siyaas waddankan cadaalad daraa jirtay waxa laga qabto ummadda ma wada signay hala simo cid soo qaadanaysa ma jira nin walba rabitaankiisa iyo dantiisa gaarka ayuu la qaylinayaa. waxa haddaananba common interest aanan ahayn ama national interest wax qof weliba uu ka dhex arkayo maslaxadda guud ee loo arki karo markaasi inay dadka oo dhan wax u wada dhexeeyaan ay yihiin masaalix caam ah waa laysla wada difaacaya. haddii adeen lagu dulmo mar hadday maslaxadda caamka naga wada dhexeyso waxaan leeyahy waa la dulmay, doctor cilmi baa la dulmay, shaafici baa la dulmay. laakiin aniga maxaa iga galay balxa haddii aniga ay idinka ay tiraahdaan anigana waxaan leeyahay maxay iga galay waxba. aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. aagana waa sidaa nin walibana tiri haddii ay ku timaado. aad baad umahadsan tahay, waan kugu soo laabanayaa waayahay. aan kugu soo laaban waan kugu soo laabanayaa adoo mahadsan. waa tahay, waad mahadsan tahay. intaana shawqi u gudbin aan ku laabto doctor cilmi. doctore, heshiiskan maadaama cabashooyin ay soo baxayeen oo dhinacyo kala duwan ay ka imaanayeen, ma kula tahay heshiiskan lasoo saaray ee qodobada 18 ka koobnaa ee kasoo baxay shirkii dhowaan kusoo gabagabooyey magaalada Muqdisho in uu dawo u yahay dadkii cabanayay iyo dadkii dareemayay in wax la qalday? waa run waxbu ka daweynaya waxa heshiiskan keenayba waa saaso. haddaad qodobadiisa fiiriso waxa aad loogu soo celcelinayay waa qaabkii ergada loo soo xulayo iyo guddiga muxuu ahaaye soo xulaysa, guddiga soo xulaysa in la shaaciyo la yaqaano inay muxuu ahaaye ergada ay soo xulayaana ay jeeshiisa intaasi ku tahay tahay oo iyaga looga dambeeyo, islamarkaana muxuu ahaaye la tababaro oo guddiga dalabtiisa marka hore lasii tababaray in muxuu ahaaye markii ergada lasoo xulana musharixiinta aanan muxuu ahaaye loo diidin inay la kulmaan oo ka ololeeyaan oo ay muxuu ahaaye ka raadsadaan kalsooni, ka raadsadaan inaan cid gaara aanay u xidhnayn muxuu ahaaye ruux waliba u mogta u tartami karo oo muxuu ahaaye awoodo oo muxuu ahaaye procedureka soo buuxiya waxyaabahaas oo dhan in muxuu ahaaye aana lagu reebin CID iyo waxyaabahaas iyo muxuu ahaaye amniga iyo aan lagu reebin ergooyinka waxyaa badan oo noocaas oo runtii qaladaadkii kasoo baxay ahaa ayaad moodaa inay halkan lagu daaweynayo oo muxuu ahaaye aada loo iftiiminayo in guddiga muxuu ahaa dood madax bannaan yihiin oo imoruntii si madax bannaani lah ay u shaqeeyaan oonan muxuu ahaaye aan la barshar garaynin marka arrimahaas waxaan isleeyahay waxay daawo u yihiin waxyaabihii qaladaadkii soo dhacay. waad mahadsan tahay shawqi xayir. dabcan labada dhinacba waad maqashaa, maxaad ku daraysaa? aniga koley hadalka sidii lagu yiri waaye muhiimadu waxay tahay habraacyada in waxa waaye dib loo eegay dibna loo saxay kuraastan maamul goboleedyada ay ku dhegan yihiin oo doorashooyinka aqalka hoosan inay leeyihiin qabiilo maadaama soomaaliya xisbi xisbi uusan jirin kursi walbane loo daaya runtii waxa waaye dadkii iska lahaa iyo qaabka ay kusoo xulan lahaayeen. muhiimadda ugu weyn waa taas, intaas la hagaajiyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada dadka doorashooyinka maamulayo seat iyo fit in waxa waaye wada shaqayntooda ay dadargeliyaan oo ay hagaajiyaan iyo dadka maamul goboleedyada maamulaan runtii waa madaxweynayaasha kaana in ay ka go-an tahay in waxa waaye ay doorashooyinka ay qabtaan. intaasa ugu muhiimsan runtii haddii intaas la isla helo waxa way soconayaan. waayahay, markan aynu u nimaano dabcan caqabadaha aad mararka qaar soo hadal qaadeen heshiiskan wuxuu ku soo aaday iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iskhilaafsan yihiin, dabcan khilaafkooduna uu gaaray halkii ugu sarreysay markii ugu horreysay. khilaafkaasi soo ma noqon karo caqabad doorashada in waqtigeeda lagu soo gabagabeeyo? brofesor dalxa naxasano, aniga khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uma arko mid ayaga labadooda uu ka abuurmay. khilaafkan dad baa abuuray, madaxweynuhu asagaa ra-iisul wasaaraha keenay, madaxweynuhu isagaa baarlamaanka codka kalsoonida in aan siino nagu qalqaaliyey. ra-iisul wasaaraha iyo markay wada shaqayn fiican ayada ay yeesheen
ayay timid in maaragtay waqti maaragtay oo aanan ku habooneyn xaaladuna waqti ayada in la dhamaaday ee laguma sabootiye la taagnaa in ay iyaga madaxa laysu geliyo mana nagu cusub anaga dadkeeni horay dowladda maaragtay lasoo shaqaynta runtii waaye aragnimo badan ka haysto mar weliba marka laba maaragtay oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada shaqayntooda loo bogo oo dowladda inay sii xoogaysanayso oo wada shaqayntooda guulo la gaaraya la arkaba madaxa la isugu dhistaa waa tii ugu maaragtay hadda la dhihi karo ee dowladdan ra-iisul wasaare ee kalsoonida baarlamaanka uu kala laabto waa tii ugu maaragtay muddo dheereed ee maaragtay excellence maaragtay xasan cali khayre ee maanta 3 sano iyo bar ee ra-iisul wasaare wadanka uu ka ahaa runtii howlo fara badanna way isla soo qabteen asaga iyo madaxweyne ay ku wada ammaanan yihiin caqabada marka ay noqon karto arrintaasi khilaafkaasi caqabada uu noqon karo waa wax anaga aanan isla markii aanan la saadaalankarin bay ahayd haddana sidii unbay maartay injineerka iyo maaragtay iyo madaxweynuhu ee ra-iisul wasaaraha ee mudane maxamed xuseen rooble iyo mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ay ku abuurmeen haddii laga dhexboxo anaysan aaminsanay horeyna mabdaciga anaga u qabo in hadday labadooda isfarfariistaan inay qaadanays umalayn maayo nususac waxa ayaga u dhexeeya inay kaga heshiiyaan laakiin waa la kala hayaa dad oo gudaha iyo dibaddaba oo shaqo ku leh waxaynu hadda aynu ku ekaano brofesore hadda aynu ku ekaano caqabada ka dhalan karta saameynta uu yeelan karo khilaafkani uu ku yeelan karo heshiiska doorashada marka adoo soo koobaya la qadar allah annaga dhinaca xunle inaan u fakarna maaha aye annaga hadday ayna heshiiyaanna ku dar hadday ayna heshiiyaan smoothly waddanka maslaxadiisa waa in laga fakaraa nood maslaxa khaas iyo dadad gooni ah wato in ayaga loo danayama waa in shacabka loo danaya waa in dalka loo danaya waa in diinta loo danaya waa tahay nin dana gaara qof kale wata haddii meesha asaga uu ka kaluumaysanayo ama dowlado ka kaluumaysanayaan ee maaratay ee madaxda soomaaliya dhexdeeda ama dalkan doonaya in shalay meesha uu ka yimid inay ku xiriyaan ean soomaaliyaba inaysan dowladda waa yahay ma ka hadlayno dalal kale waxaynu ka hadlaynaa waa keliya doorashada brofesore aad baad u mahadsan tahay doctor cilmi aan weydiiyo isla su-aashaasi khilaafka madaxda sare dad badan ayaa aaminsan in mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay iyagoo iskhilaafsan aan waxba soco korin dabcan dad kalena waxay aaminsan yihiin in hawshu ay hirgelin karto adiga aragtidaada maxaad isleedahay saameyn ma ku yeelan karaa heshiiskan khilaafka madaxda sare walaal waxaan isleeyahay haddii xaaladdu inta hadda ay ku egtahay ku ekaato oonan dee cid kale aanay isku dayn inay carqaladayso waxaan leeyahay doorashada waa la qaban karaa necessary ma aha inay la mas-uuliyiintu isjeclaadaan laakiin waa inay kala nabad galaan haddii ay muxuu ahaaye kala nabadgeli muxuu ahaaye ay nabadgelyadaa lagu dadaalo oo hadda inta qaabka loo dhigay ee muxuu ahay heshiiskana ka muuqata in ciidamaduna ay arrimaha siyaasadda ka baxaan shuruucda dalkana ay ilaaliyaan oo ku ekaadaan ay tahay isla markaana ammaanka iyo muxuu ahay meelaha muhiimkaana de muxuu ahay si gaara loo ilaaliyo ay tahay doorashadana 4 cisho lagu qabto ay tahay waxaan isleeyahay xaaladda haddii lagu jiro doorashada waa lagu qabanaya waxaa kalsooni darada dhacday iyo nidaamka dhacay muxuu ahaa nidaam darada dhacdo dhani waa doorasho la-aan bay ka tahay xaaladoo dhanna waxaa lagu xallin karaa doorashadoo dhacdaa lagu xallin karaa waxaa la doonayaa inay muxuu ahaayey maadaama ay mandatekii iyo dhammaatay muddaxileedyadii oo dhani ay dhammaadeen oo hadda xukuumadda keliyahaas ay tahay midda jirta ee muxuu ahaayey sii fulinaysa arrimaha ay tahay waxaa loo baahan yahay dalkan in hogaan muxuu ahaayey mandate oo muddaxileed rasmiya leh inuu muxuu ahaa loo hela loo baahay oo baarlamaan loo helo oo madaxweyne loo helo oo xukuumad timaado cusub loo helo laakiin wixii iyagoo heshiisa ay qaban waayeen ama fuli waayey iyagoo dagaashan ama iyagoo aan isku wanaagsanayn ma kula tahay inay hirgeli karaan doorashada dadbanba waxay tahay qaabka deemka ay u samaysan tahay inay muxuu ahaa dowlad goboleedihii ka dhacaysa in kooban baa magaalada muqdisho ka dhacaysa intaana waxa mas-uuliyaddeeda muxuu ahaa iskale xukuumadda xukuumadduna hadda iminkan waxaa ka go-an inay doorashada qabato waxay muxuu ahay mar hadday mugtay sidaasay ka go-an tahay haddaanan markaa xooga kale oo carqaladeeya aanay markaasi aanay imanin doorashadu way qabsoomaysaa haddana iminka adduunweynihii oo dhan baa markaasi ina eegaya oo cid kasta oo doorashada carqaladaysaa inay la kulmi doonto cawaaqib cusub oo markaasi muxuu ahay ay la kulmi doonto ku hanjabaya maxaayle waxaa laynoo arkay dad runtii aan dee mas-uuliyaddii loo igmaday aan kasoo bixi karin ilaa in hareeraha laga istaaga mooyaa marka bresharkaasina waa shaqaynaya muxuu ahay waxaan isleeyahay xukuumaddana waa ka go-an tahay dowlad goboleedana waa ka go-an tahay sidai muxuu ahay waa yahay shawqi xayir
وهاد ما سنتهاي دكتور علمي شوقي حير ان بروفيسور دلحي دكتور علمي لبدوا وحي ليهين ارمهان واي سوق كران يدو مدخدي دلكا اوو شريسي دبعا اس خلاف سنين ان اديغا ارغتيدادا مخي كولا تاهي اني وحي الى تاهي ان سدا هدرتان دكتور علمي اوو شيغي ان هدي لبدا المسؤول مدخوينه الى وزارها ايسان خلافك ايسان كسي درن انت وحا واي ايسان ورقده كلا سو سارين in aan tilaabooyinka loo dheeraad ee san qaadin in sida hadda xaaladda ay tahay in waa la dhaqaajin kara doorashooyinka weyn ee sidii bilaabmi kana runtii dabagabadeeda kala aniga mar walba in xogaa shaki ay iga jiro in waxa walaatan 25 February in lagu soo dabagabeyn karo shaki gaasna runtii waxa waaye in maadaama doorashooyinka xoogeeda ay ka dhaceyso dowlad goboleedyada dankaas ayaa waxa waaye culayska badan runtii waxa waaye loo baahan yahay in la saaro middu oo professor dalha uu sheegay asagana uu ku saxsan yahay runtii waxaan mar walba waxa wanaagsan in waxa way danta shakhsiga laga hormariyo midda dalka uu leeyahay waan aaminsanahay in waxa way wasaaraha iyo madaxweynaha hadii ay labadooda wada fadhiistaan in waxa way si islaamnimo iyo soomaalnimo ku jirto arintan dhaxtaagan in waxa way xal ay ugu gaari karaan marka waxaan ku talin lahaa in xalka laga sii shaqeeyo si waxa way xaalad uncertainty ama hubaal dara ah uu san wadanka u galin in waxa way labadan mudane la dhaxgalo laga odayeeyo arintooda waxa way laga fadhiisto isla markaasna waxa way doorashooyinka maamul goboleedyada ay dhaqaajiyaan oo la sii wado taas ayaa waxa way umada Soomaalida dad ugu jirta wadankana dad ugu jira runtii waad mahadsantahay intaana u gudbin qaar ka mid ah dhageystayaasha oo aragtidooda dabcan aynu sii doono aan professor Dalxa weydiiyo gudigii doorashada iyaga laftoodii khilaaf ka dhex jira gudigii heer dabcan federaal gudigii gudiyada maamul goboleedada sidoo kale qaar kood sida galmudug oo kale iyagana dabcan khilaaf ayaa soo ifbaxay maalmahan marka khilaafkaasna waa u jira madaxdi waa is khilaafsan yihiin gudigii hawsha dardar gelin lahana iyaga laftoodii xaalkood halka ayo maraya marka culaysyadaasi oo dhan oo jira caqabad ma kugu muuqdaan imaan karta oo doorashooyinka waqtigii dib uga ridi karta professor ma sadaa xasan aniga way aragnaa Soomaaliya ragii dowladnimada soo celinteeda geed dheer iyo geed gaaban loo fuulayay waxaan ka ahaa qayb dib u heshiisanada Soomaaliya oo ayagu oo jabaado oo isuu sita maaragtay hub iyo baasay ilaahay wuxuu ogyahay ayaa intay murmaan oo isqabsadaan oo adduunkoonada la yaabo ayaa galabtii ayagoo shaah wada cabbaya qoslahay ayaa la arki jiray soomaalida dhaqan waxay u leedahay khilaafkooda sida uu loo maleynayo markuu cirka uu gaaro iyo sida ay ku heshiinayaan saacadaha yar waa wax aad runtii adduunka dhakafaar uu ku reebay tanaad xataa ugu dambeynta soo qaadan kartaa maxaa la malaysanayay dad baa isla markii soomaaliya 9 gibi u noqonaysaa may shiinayaan waa la isku dhacayey dad baa durbaano oo qaaday qaarkooda ku faraxsanaa dadna niyad jab oo soomaalida gudaha iyo dibadda joogto ayaa waxay la tahayeen ilaahu ha noo celin intiishaal ilaahu ummaddan heshiisii ilaahu kan ani waxaan aaminsanahay waa aragnimadaasi anoo qabo dadka soomaaliyeed waxay kaga fiican yihiinba taasi meesha isku bilaan galabtii waxaad arkaysaa ayagoo shaah ku cabay waa hadiise laakiin ayaga la iskaga dhex baxo hadiise lagu dhex jiro oo shaydaan ka faa'iideysanayay maslaxadiisa oo masaa'ibu qawmin inda qawmin fawaa'id aanan meesha ku jirin ana waxaan aaminsanahay guddi baad sheegaysaa meeshii ugu sarreysay waddanka ayaa niray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee maanta la hadalhayo ayaa heshiin karaan wadin inaa warmatay saacad gudaheeda hadiise laakiin balaaya ku dhex jirto oo hadda wiji loo yeelayo oo hadda maartay dhinac maartay laga rarayo waxa waaye sida xaajadu ay ku qabowdo way adkaanaysaa ilaa dabka biyo lagu shubano adamaya hadii benzin lagu shubano waa hulcaya professor waad maasantahay benzinka laga dabo wado khilaafkan ee la buunbuuninayo hadii caawo ee maasa bini aadan labaad carri ilka isu dhow ka tarnay Soomaalida markay imantahay u maamada waxaanay wax weyn ma gudiba ishaayta iyo xukuumadda iyo madaxweynaha isku dhagan iyo wada shaqeynta wax walba ka dhalan karto dad wada shaqeynayo ayaa isku dhici kara waana la dhici kara waa dad nahay dadkii waa tahay waan idin soo laaban doonaa dhamaantiin waad maasantiin martida barnaamijka professor waad maasantahay aad baad u maasantahay waan kugu soo laaban doonaa dhageystayaasha dowladnimo ee waa sharci duureed iyo ma aragtay muruq taabasho taana dadka ay aaminsan ayaa waxaan wax la mid ah
ayaa dowladnimada ku ciyaaraya, kuwaas u baahan in loo caqliceliyo. Laakiin waxaan aaminsanahay madaxda ay siin karto, waa tahay, waad mahadsan tihiin martida. Waan usoo laaban doonaa hase ahaatee markaan aynu eegno bal qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo qodobkan aragtidooda dhinaca Facebook kaga soo dhiibtay. Ay, waa nimcaan jaamac maxamed oo jooga magaalada Burco. heshiiska ugu dambeeyey ee dhowaan golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa doorashada ayaa in lagu soo gebagabeeyey doorashada ugu dambeysa ee haatanka bisha labaad ee sanadkan. Runtii lama aha in heshiiskaasi u dhaqangeliya sidii lagu talagalay. Marka loo eego muddada kooban ee ka hartay waqtiga loo haystay in lagu soo gebagabeeyey ugu dambeyn doorashada oo ashay haatanka bisha labaad ee federaal lagu soo haystaa iyo sida uu diyaargarowgu yahay, waxaase looga baahanya madaxda Soomaalida si ay uga marirhay in heshiiskaasi dhowaan lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho si doorashadu waqtigeeda aysan ugu dabamarin loona qabto doorasho lagu kalsoon yahay waqtigeeda aan dabamarin. Dhanka kale, hanjabaad iyo baaqa kasoo yeeday Maraykanka ayaa in doorashada aan madaxa Soomaaliya aysan dib u dhigin. Runtii lama aha in baaqaasi Maraykanka wax soo kordhinayo waxna ka bedelayo qaabka ay u socoto doorashadu, waayo madaxa Soomaaliya ayaa iyaga doorashada qabsa kara dibna u dhigi kara. Wadmahadsantihiin B B C. magacaygu waa xasan xuseen xasan, waxaan kasoo aragti dhiibanayaa cadaado. runtii waan soo dhaweynayaa shirka golaha wadatashiga qaranka ugu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo qodobada kasoo baxay warbitiidka laga soo saaray. runtii waxaana la oran karaa qodobada laga soo saaray haddii sida ay yihiin markaan loo dhaqangeliyo sida ugu fudud loo dhaqangeliyo doorashada waa ku socon kartaa qaraaf dambe ma imaan doona maadaama midooda musharaxiintu ay ku qanceen garabka madaxweyne ra-iisul wasaare qaraafka la dhexeeyey markaas ay soo dhaweeyeen. balse omaan maleynayo in muddada siyar ee afarta ee dhowrka qaarna muddadii qaar ka tegay oo waxba in wax lagu dhammayn karo doorashada xildhibaanada maadaama gobolada qaar aanay bilaabinba doorashadii, kuwana uu khilaaf ka jira sida Puntland galmudug oo maaragtay iyadana xaalkeedu wanaagsanay. markii la fiiriyo runtii laguma dhammayn karo. hanjabaada maleynkan runtii uma malaynayo inay wax gooniyo ka bedelayso, waayo nidaamka doorashada waa uu socdaa, aqalkii sare baa soo dhammaaday. wakiilkii labaad waxa laysku haystay way mahadsan yihiin. waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha B B C da oo aragtidooda ka dhiibanaya qodobkan la xiriira arrimaha doorashooyinka. dhegeystayaal weli halkaad nagala socotaan waa B B C. aynu dib ugu soo laabanno martida barnaamijka. doctor cilmi ayaan markan ku bilaabayaa. doctore, dabcan waynu kasoo hadalnay khilaafyada taagan, laakiin lama baalmari karo culaysyada muuqda iyo waqtiga kooban ee la qabsaday ama lagu heshiiyey. marka adiga sidee kula tahay in looga tallaabsan karo ama looga gudbi karo caqabadahan guddigii doorashada oo khilaaf ka dhex jiro, madaxdii oo khilaaf ka dhex jiro, cabashooyin jira oo weli taagan, sidee kula tahay in looga gudbi karo oo waqtigiina loo gaari karo oo doorashadii lagu qaban karo? waxaad leedahay waxyaabaas wax la xallin karo weeli hadda ugu muhiimsan waxa weyaan arrimaha sidee loo xallin karaa marka ugu muhiimsan waxa weeyaan guddiyada doorashooyinka inay hoggaankoodii doortaan oo guddiga federaal ee dalkuna ay markaas doortaan guddoonkoodii sida jadwalka ka muuqata ay doonanayaan insha allah usbuucan ay soo gabagabeynayaan. guddiga khilaafaadkuna sidaasoo kale ay sameeyaan in markaas iyaguna doortaan dhexdooda ay doortaan sida ugu degdegsan ay sameeyaan. ta ugu muhiimsan waa guddiga muxuu ahaa sid inay sameeyaan muxuu ahaaye haddaba jadwalka ay sameeyeen inay muxuuahaaye doorasho ay qartaan. taa haddii markaasi laga gudbo isla markaana ay raacaan muxuu ahaaye xeerarkii iyo habraacyada loo dejiyey iyo muxuu ahaaye warbixiyadii hadda soo baxay sida uu xeerinayo, waxaan isleeyahay doorashada waa la qabanaya. doorashada cidda qabanaysaana waxa weeye guddiyada sid ee heer state level wey ayaa doorashada qabanaysa oo muxuu ahaaye inay iyadu barnaamijka diyaariso oo muxuu ahaaye guddiyada soo xulaya ay markaasi ay diyaariso isla markaana muxuu ahaaye dedejiso ergooyinkii muxuu ahaaye muxuu ahaaye wax dooranayo dhan iyo nidaamkii oo dhan inay habraacay oo dhan inay markaasi ay siiso iyadoo dabcan ay hoggaanka sare ee dalku ay markaasi ay kormeerayaan ama ay mas-uulka ka ilaalinayaan. marka waxaan isleeyahay waa wax la fulin karo, wax adag maaha. sida ugu muhiimsan waxa weeye dalka in nabadgelyadiisa ilaaliyo, guud ahaana diyaar loo yahay oo jawiga loo abuuro inay doorashadu ay dhacdo oo aanan muxuu ahaaye isqabqalalo iyo isqabqabsi dambe aanan muxuu ahaaye lagu wareerin. haddii isqabqabsi uu dhaco muxuu ahaa taasi beedhid bay keenaysaa. imika sida ka muuqatana waxa weeye hoggaanka dalka ee muxuu arrimaha doorashooyinka waa xukuumadda weyn. marka in xukuumaddii loo daayo oo loo muxuu ahaa gacan banneeyo in iyagu markaasi muxuu ahaaye ay ilaaliso oo ay kormeerto oo ay markaa wixii logistic iyo finance iyo wixii u baahnaay oo dhan ay markaasi iyadu ay markaa muxuu ahaaye ay hirgeliso ayaa loo baahan yahay. haddii ay markaasi ay taasi u gacan banaanaato oo aanan markaasi carqaladayn dambe aan la samaynin laguna ilaaliyo xeerarka dejin iyo habraaca la sameeyey
waayahay professor dalxa dabcan khilaafka jira waxaa ka mid ah oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu saameyn yeelan karo magaalooyinkii qaar xataa khilaaf ka jira tusaale ahaan jawhar iyo beledweyne iskuma wanaagsana garbahaarey iyo kismaayona dabcan sidoo kale iyaga laftooda khilaafkaasaa taagan oo culays badan keeni kara sida dad badanna aaminsan yihiin guddiyadii waan dabcan waan ka soo hadalnay madaxdii sare waad u jeeddaa waxaasoo dhan ma si fudud ayay kula tahay in looga gudbi karo xasan waxa waaye xaajo tuurlaa nina la toosan ayay soomaalidu sii jirtay annaga haddii dadkii ay qusaysay hawshaa laga rabay inay ayaga ay qabtaan aanan dood hadda annaga ay iyaga ay ku kala tageen oo muran ka taagan aanan jirin annaga muran baa dhici doono iyo waa laysku dili doonaa iyo waa laysku khilaafi doonaa faduur bay naga maratay naga noqonaysaa haddii aanan madaxweynaha jubbaland mudane axmed islaan ama shaaxmed madoobe aanan isaga doodka keenin ee heshiiskii uu saxiixay labadii magaalo oo aanan lagu soo qaadin dhib baa ka dhacaya iyo sheekadaasi aanan meesha ku soo aroorin sidoo kale madaxweyne cali guudo aawe hir shabeelle isagana saydkiisa aanan oran beledweyne anaga dhib baa iga soo wajahaya ee aniga halayga saaro labadan magaalo ee laygu soo reebo jawhar aanan dhihin annaga waxaan u wadwadno aan u wadwadno sheekadaasi waa hadal jeclaysi iyo laftirkeeda noocun min khilaafaadyada la jecelyahay in lasii abuuro aniga sideedaba hadday dhala waxalaakiin soo uma baahna in la xal laga gaaro tusaale ahaan magaalooyinkaasi in xal laga gaaro soo looma baahna inta aan wax la bilaabin hadda yaa ku weydiistay aniga wariyow adigana laguma weydiinan ana layma weydiinan halka dadkii la weydiin lahaaba doontaasi ma qabaane annaga xageen doodda annaga aan ka keenaynaayo oo annaga la dhexgeliyey laakiin culays ka jira culays ka jira brofesore iyadoo laiskhilaafsan yahay oo jawhar iyo beledweyne aan is arki karin adigaa taas tiraahda caawo dhan khilaaf baa ka jira ana aan iraahdo waxaa ka qiimo badan dadka ay khusayso oo ayada ay ka timaado oo ayna ka heshiiyaan xalna ayaga ay keenaan nin tuur lasoo seexda ataa yaqaan baan leeyahay aniga waayahay waad mahadsan tahay shawqi aragtidaada ku aadan culaysyadan jira iyo sida ugu habboon ee ay kula tahay in looga gudbi karo kole aniga waxay ila tahay culaysyada haddeertaan ka taagan dhanka fiid in waxa waaye guddoomiye cusub ay doortaan iyo guddiyada xalinta khilaafaadka dadkii ra-iisul wasaaraha uu booska uu ka qaaday in waxa waaye sida ugu dhaqiyaha badan loo soo buuxiyey sida haddeertaan doctor cilmi uu sheegay isbuucyada soo socda in waxa waaye sida ugu dhaqiyaha badan loosoo dhammaystiri doono tilaabada kale inta ugu horeysa haddeertaan waa intaas kadibna waxa waaye maamul goboleedyadii mas-uuliyaddii ay saxiixeen sagaalkii january ay waxa waaye ay bilaabaan sidii ay ku fulin lahaayeen siduu haddeertaan professor dalxa uu ka dhawaajiyey waxyaabahan haddeertaan khilaafaadka la sheegsheegaayo iyo doorashooyinka in lagu soo koobo laba magaalo ayay ahayd heshiiskii 17 September weligaa in laga dhigo hal magaalo weli kole marka adiga ma ku muuqataa magaalooyinkaasi in caqabad ay noqon karaan adiga ma ku muuqataa ay noqon karaana la dhahayay laakiin ilaa haddeertaan axmed madoobena ma soo hadal qaadin cali guudla ana ma soo hadal qaadin waa labada meel oo haddeertaan la isdhigi karo waxa waaye xoogaa yar dhibaato amay ka imaataa marka iyadan kole waxa haddeertaan noo furnaa waxay tahay inaan aragno doorashooyinka inay bilaabmaan iyo markaas meshii waxa waaye caqabado oo soo bixi doono laysla arko la fiiriyo waa tahay brofesor dalxaan ku laabto intaana u gudbin doctor cilmi brofesore waxa muuqda oo dabcan qof walba arkayo in la iska indhatiro dabcan sooma noqonayso in la yidhaahdo magaalooyinkaasi ama khilaafyadaasi oo jira wax kasta waa la qaban karaa sooma muuqato in la iska indhatirayo maadaamaad ka mid tahay dadka dalka kasoo shaqeeyey muddana xildhibaan ahaa mas-uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay oo xaaladiina la socda wallaahi aniga xasanow aniga sidaydaba aragtida ama always optimist aniga nin mar waliba mutafaa'il ah
oo dhinaca khayrka maartay u fakar ayaan ahay. Aniga Soomaalidu waxa ee dhibaatada ku wada ma aha wax iyaga keliya khuseeya, waa loo wadaa dhibaatadan xaalad abuur oo badan baa jiro. Waana ku sheegay haddii maanta Soomaalida ee joogto garbahaaray iyo Soomaalida ku nool kisimaayo dehaalad madoobe oray Soomaaliyeed hadduu maanta uu asaga u siban yihiin uu yahay idina maanta kama yacni hor istaagi karto. Dadkaasna ee shacabkaas ee isreer Jubbaland ay wada yihiin ee ku wada nool deegaan ahaan Soomaali qabaa'ilo fara badan ayay madax u yihiin. Ma aha in dadka la isu tuso laba qofood oo iscayrsanayo oo ayaga dana gaara ama dana reereed ama dana faamili ayaga problemkooda u yahay. Waxaani waa wax u wada dhexeeyaan ummadda ee Soomaaliyeed ee ku wada nool oo nooc waliba leh. Ani waa ku sheegay hadday cadaalad darro iyo cid dulmi ay tirsanayso kuwa ayaga oo dooban aanan la xusin oo aanan lagu soo darin Soomaaliya aanan maanta ku lahayn masalad ayaa Soomaaliya ku nool oo gobollada ay ugu tirada badan yihiin xataa aanan waxba ka ahayn oo laa maxala lagu maray ciraaqa. Waataay barsoor waa mahadsanta barka. Soomaaliyeed ayuu xukuma dadkaasina garbahaarayna xataa xukuma oo madaxweynaha Jubbaland ah maaha madaxweynaha Kisimaayo maaha maaha madaxweynaha ee maaratay Bu'aale maaha maaha madaxweyne yacni waxa waaye saddexda maamul ee maaratay ee gobol ee Bu'aale iyo maaratay iyo maxaa la yiri garbahaaray iyo maaratay iyo Kisimaayoba mudane Sheikh Axmed Madoobe ayaa u ah madaxweyne. Waataay wixii asaga uu xaq u leeyahay oo sharciga uu siinayo iyo waxa dadka shacabka asagu madax uu yahay ee aydan xaqa uu siinayo dadkaasi kaliya inay isabqato u baahan tahay iyo nin walba awoodda sharciga waxa uu ogol yahay oo sarreyn kale sidaa iyo si lamid ah maaha madaxweynihii Jowhar ama Balcad iyo maaragtay iyo aaday Yabaal iyo maaragtay iyo keliya waxaa la dhihi jiray cadale ee madaxweyne Cali Maxamed Guudlaabe sideebaad maanta taas tiraada doorasho laguma qaban karo berri sidau madaxweynihii u sheegan karaa ee in shabeel ma wadihi kara beledweyn anayo imaanaysa. Waayahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku sii soconaa. Barafsoore, waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waa tahay qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay dabcan barnaamijka. Dr. Cilmi, dabcan haddii doorashadu waqtigeeda ku dhici weydo oo sidii loogu talagalay ay wax noqon waayaan, maxay kula tahay tallaabada la qaadi karo? Waa mahadsan tahay. Baa wax yar kaga laabto xaggan muxuu ahaa doorashadu waxa u baahan tahay rabitaan bay u baahan tahay siyaasadeed iyo in muxuu ahaa sida ugu wanaagsan ee ugu haboon ee suuragala doorashada lagu qabto. Hadduu taasi jirto, waxaan hadafkuna yahay dadku inay helaan representationki ay xaqa u lahaayeen ay tahay inay dadku helaan iyadoo la raacayo habraacyada jira. Waxaan isleeyahay doorashada waa la qabanaya, laakiin hadday tahay muxuu ahaa dadka anigu aan doonayo aan booda iyo aan dhaca iyo muxuu ahaa si kastoo ku keeno taasi waxoogaa waxay keenaysaa. Waayahay haye ogudu marka jawaabta ka waxaan isoran lahaa doorashadu hadday dib u dhacdo runtii waxay keenaysaa caqabado fara badan bay keenaysaa. Mid waxay keenaysaa kalsooni darradii iyo muxuu ahaa isqabsigii baa mar labaad inuu madana soo noqdo ayaa muxuu ahaa ee suuragala. Waxaa kaloo iyo suuragal oo muxuu ahaa runtii bay haddaba imika ay moogtahay beesha caalamka ka dhawaajinaysa oo Maraykanku ku goodinaya haddii doorashadu ay dib u dhacdo inay muxuu ahaa u aqoonsan karaan ciddii ay dib uga dhacday ee sababtay dib u dhacaasi inay spoilers noqdaan, islamarkaana laga qaadi doono muxuu ahaa cunaqabateyn lagu soo rogo iyo ciddaasi iyay noqon kartaa marka ciddaasi iyay noqon kartaa arrintaasi waxay noqon doontaa marka muxuu ahaa jadwalkaasi la dejiyo ee muxuu ahaa qaabka wax lagu sameeyo la yiraahdo cidda isfurkaasi ka socon weydo ee jadwalka ku dhaqmi weyda ama caqabad ku noqotay jadwalka cidday doona baa noqotay. Taasi waa kulli xukuumadda ayaa ay rajaysay garayn doontaa cidda ay markaas ay ka qabto meelaha. Marka waxaan isleeyahay cid kastoo loo arko inay marka hortaagan tahay in lagu fuliyo muddadaasi muxuu ahaa gaaban ee la sameeyay. Waan u soo gudbi doonaa tan caalamka, laakiin aan weydiiyo shawqina aragtidiisa ku aadan qodobkan. Haddii doorashada waqtiga la cayimay ee muddada 4:45 ay ku dhici weydo, maxaa gudboon ayaad si leedahay oo la gudboon Soomaalida hogaamiyaasha inay qaadaan ama la sameynayo la samayn karo? Shawqiyow, waa su-aasha dabcan aday kugu saabsan tahay. Haddii waqtiga la cayimay ee doorashada loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo ay suurtagal noqon weydo, maxaa dhacaya? Dhibaatada jirta waxay tahay ugu weyn horta waxa waaye in dadkii ay
معناها كنسولدي اسكو قبين اما كنسولدي لو قبي ان waxa way Soomaali doorasho ay ka dhacayso ama ay ka dhici doonto waxa way in ay meesha furti ay ka baxdo taas ayaa waxa way mid ugu weyn ah dabcan in waxa laga yaabaa xataa markaas in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga naftirkiisa in ay u qorsheeyay in tilaabooyin markaas in ku aadan dhanka wasaaraha in waxa way uu soo qaado inkastoo hadda baarlamaan sax oo waxyaabaha Soomaari kale ee sii jirin iyada naftirkeedu waa scenario runtii waxa way meesha ay ku jiro maadaama xaaladoodan haddartan ay wanaagsaneen oo heshiis haddartan muuqdana uusan dhex uulin hadda ka horna uu isku dayay runtii waxa way in shaqo joojin uu ku sameeyo ama xallimis uu ku sameeyo soo dhankaas waa laga yaabaa xoogaa in waxa way waa dhawaan waa scenario ugu daran waa runtii hadii labadooda waxa way mar ay xaaladooda ay ka sii darto runtii in maayo oo aney waxa saadacayo hadaba hal sano ku dhawaad ama deesamba wasmino wax ku darsanay wax dhacayna ma jirin sidaas nafta ma arkay bani aadamka ee cabsida iyo ay jirtay ay u soo taagnay ee maalintii xamar ee ayada baarlamaanka maalintu fariistay doorashadii waa socon weeyay ka fiicod baarlamaanka u fariistay maxaa la sameeyaa gudiga ee doorashada talaabada la qaadi kara marka maxay tahay waqtiga aad noogu yar talaabada la qaadi kara maxay tahay talaabada la qaadi kara waxa waaye sida la jecel yahay hadii la waayo sida aan la horeyno inay timaado waayo wax weliba ma aha in dagaal un la saadaaliyo iyo barakad ma leey iyo waddanka inuu shisheeyo gacanta u galo talaabooyinka adiga ku muuqday la qaadi kara marka maxaa ka mid ah haddaad nala wadaagto aqliga inuu shaqeeyo Soomaali aqli iyo xikmad dad wax u sheega lagama waayin in laakiin wuxuu yiri Cumar xasarow anaga dad bashayaa mahaydiidayna waa dhexeeyaa ee dhexdaynayaa ku jira oo dhibaato u maatay oo dhibaato nagu hay waayahaysoma soomaalida ayada tashanaysa markaas inta la gaaro waayahayd aan ku raaciyo su-aal kale caalamku dabcan wuu hanjabay gaar ahaana Maraykanka talaabada uu qaadi kara Maraykanku maxay tahay haddii doorasho dib looga dhaco ilaahay subhanahu wa ta'ala maraykan ka hor uu nala hadlay uu yiri walaa tanaasacu fatabsharu fatadabariixakum war haddoodina ha dagaalamina quwaddiina iyo awooddiina ayaa ku kala tagayso maraykan wiidiisa waa dowlad maqashi waxna u qaban somaali waa iskay maaha ka tirsan maraykan waa dowlad xor ah oo calan leh oo subareynatigeeda iyo siyaasadeeda adeyada u madax bannaan maraykan inuuna caawiyo iyo wuxuu xaqiiqu leeyahay Dr. Cilmi adoo soo koobaya adoo soo koobaya talaabada uu Mareykanku qaadi karo 10 second waan sidaan horba u tilmaamay runtii waxa moodaa adduunyadu inay boos ka taagnaan doonto hoggaanka Soomaaliyeed inuu moodo dalkan hoggaamin karo dalkana aduu fadlala iyo qabsadii gala waxa weeye adduunka dambu khatar ku yahay marka way waad maasan tahay shawqi adigaan ku siiyo marlabaad lagu sigan doono in lagu taliyo hadda markaa Soomaaliyeed fashion weeydo taas ma noqonayo shawqi adiguna soo koob aragtidaada talaabada Mareykanka ku qaadi kara waa maasan tahay aniga kale waxaan sidahay laba maalin ka hor Mareykanka waxa uu sheegay in xayiraad dhanka visooyinka ah in waxa waaye uu ku bilaabi doono runtii waxa waaye hadii ay dadka isoo taagaan doorashooyinka qolada doonta ha noqoto su'aasha marka meesha taagana waxay tahay muxuu Mareykanka waxa waaye uu qaban karaa waqtigan la joogo aniga ilama ahaan Mareykanka hadalkiisa baaqun ayuu ku ekaanayaa ilama ahaan laakiin wax ficil ah waad maasan tahay waxa waaye oo Soomaali wax ka tara kara in waxa waaye uu qaban karo aad baad maasan tahay haddii waxyaabaan xayiraada dhanka visooyinka ah ama xataa hadii waxa waaye dhanka hantida dadka dibadaha u yaala xataa waxa waaye hadii waad maasan tahay aad baad maasan tahay dhamaantiin barnaamijkii doodana inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo labaduba horey uga mid ahaa baarlamaanka waqtigiisa hadda dhamaaday ayaa barnaamijkayga la qayb galay iyo dabcan Shawqi Xayir oo ah aqoonyahan cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda dalka Holland tan iyo berri todobaadka subaxnimada sida iyo nabadgelyo